kulanti wacan oo wanaagsan daa wadayaal ku soo dhawaada waraysi gaara oo aan rabno galabta inaan xafiiskiisa aan kula yeelano fogayaha dowladda hoose ee degmada dangorayo oo ka tirsan gobolka nugaal cabduqaadir maxamuud xasan oo ku magacdheer dhegay waxaan rabnaa in xogayaha safar aan halkan kusoo gaarnay inaan uga faa'idaysano oo aan wax ka weydiino horumarka degmada dangorayo saddexdii sane ee lasoo dhaafay wixii u qabsoomay wixii u qorshaysan haddan iyo arrimaha la xiriira degmada xogay marka hore soo dhow raadi beji kusoo dhow si kooban waxaa noogu sharaxdaa horumarka degmada ka socda iyo saddexdii sano waxyaalihii aad ku talabsateen oo aad qabateen bismillahi raxmaan raxiim fantastic iyo cabdicasiis iyo radio darjar aad iyo aad baan idin salaamaya waana dhowahay waana soo dhoweynaynaa degmadu horumar yada ay ku talabsay saddex sano ee lasoo dhaafay aada bay u ballaaran yihiin waxyaabaha degmada tan haddeer waxay ka mid tahay degmada dangorayo waxay ka mid tahay degmooyinkii dowladdii soomaaliya xilligeedii degmanimada la baxshay waxay xukuntaa dhul aada u ballaaran ilaa 23 tuulo bay xukuntaa waxay la leedahay degmooyin fara badan bay waxay la leedahay xad waxaa ka mid ah degmada bandarbayla waxaa ka mid ah degmada degmada qardho waxaa ka mid ah degmada shaaxda dhinaca sool bay kala haysataa xagga waxay kala haysataa garowe xagga ayl bay kala haysataa degmada waa degmo aada u ballaaran waxaa la oran karaa degmooyinka ugu waaweyn ugu dhulka baaxadda ballaaran puntland ka mid tahay horumaro ballaaran baa ka jira waxaa ka mid a amniga caafimaadka waxbarashada wadooyinka iyo biyaha intaba waa ka jirtaa walow ayan gaarsiisnayn meesha loogu talagalay haddeer amniga oo kale degmada tan intaa baaxadeedu leegtahay wax ka dhaca oo ma garanaysaa dhibaato amni darro ah ma jirto waa boqolkiiba boqol baa oran karta amnigeedu waxyaabaha ay degmadu ay ku hoosayso aan bulshaduna hadda ay waddo inay wax ka qabato waxaa ka mid ah runtii hadda degmadu ma leh j b l j mashruucaan la yihahdo ma leh oo nasiib uma yeelan wadooyinka iyo horumarada caynkaasa laakiin isku tashi bulshadu ay samaysay baa waxaa lagu sameeyaa wadooyinka iyo lagu sameeyaa tuulooyinka iyo magaalada dangorayo hadda waa aragtay tobabaleen bay leedahay farxamur baale baqoon hadda usoo sameyna wadooyin allahu mustacaan ceel hore baa loogu sameeyey shacabka ka shaqeeya wadooyinka oo kale waxay degmadu samaysaa kor u qaadis cashuuraha ah degmadu waxay leedahay buug la yihahdo d d f district development plan oo aan qorshahaasan ku shaqaynaa golaha deegaanka ee degmada dangorayo waxay ka doodaan sanad walba xilli kasta oo kalfadhi kasta qodobadaasaa la meel mariyaa kuwaasaa haddana ma garanaysaa gurtii laga doodaa kuwa horlaa laysla qaataa waa degmo caynkaasaan ku shaqaynaa waya dhanka leerarka degmada oo kale ayaa ka war leerarka degmada waa waxyaabaha isku tashiga ku yimi bay ka mid tahay cid kaloo naga saacadee ma jirto bulshada degmada iyo ma garanaysaa maamulka baa iskaashaday waxaanu samaynaa layrin haddana waxaanu samaynaynaa tuulooyinkana hadda waa ku wadnaayo isku tashigaas waa bulshadu waxay iska ururisay iyo wax maamul ku qabay baanu ku samaysanaa waayahay dhanka haddii aan fiirno nadaafadda oo kale degmada ma jiddaa shirkad u xusaara nadaafadda haddaysan jirin saa idinku maaraysaan ka maamulahaan waa jirtay kambani yar oo ma garanaysaa nadaafadda waagi hore hadda ka hor qaban jiray laakiin hadda degmadaa samaysa hadda waa arbiteen asbuuc ilbogi cagafyaanu gelinay ma garanaysaa meelihii nadaafadda oo kolayaasha magaalada ahaa cagafyo iyo baan ku shaqeyna iskarugooyin badan baan ba de waxay ragtay waala socoteen shaqooyinka laga qabtay haya ka waran shacabka marka degmada wada shaqeynta idinka dhexaysa saa u qaabishaan haddaa kulama u qabataan oo aad degmada iyo horumarkeeda aad ku wacyigelisaan shacabka war aada iyo aad ba shacabka u mahadsan yihiin waa nala shaqeeyaan shacabka waa nala shaqeeyaan annana waa la shaqeynaa waxaa jirta guddiyo ka shaqeeya xaafadaha magaalada oo toos ugu xiran dowladda hoose baa jira waxaa jirta waaxyo dowladda hoose ay leedahay oo qoyqoyba wax qaabisan tahay masalan oo kale waaxda arrimaha bulshada baa jirta oo arrimaha caynkaasoo kale ah u xil saaran waxaa jirta waaxda qorsheynta waxaa jirta waaxda ma garanaysaa ururinta dhaqaalaha oo cashuuraadka iyo waxyaabahaas ay ka mid yihiin waxyaabahaasoo dhan baa jira waaya waxaa rabi xoogay weydiiyo amniga haddaa aada xustay aad ka war amniga ayada degmada inkastoo haddaa aada xustay bilowga ku bilowday amniga ka war amnigu
aad iyo aad buu u shaqeeyaa. Waxaan oran karaa boqolkiiba boqol weeye amniga, sababtoo ah degmada intaa leeg wax nabadgelyo xuma ah ama ma garanaysaa ma jirto. Waa boqolkiiba boqol amniga hadda meesha ka jira. Hay, qurba joogta degmada kasoo jeeda, ka war intay horumar iyo saameyn degmada ay ku leeyihiin. Qurba joogta aad iyo aad baan u mahadcelinaynaa. Qurba joogta adder kuwii hore shaqooyinkii horeo la qabtay xoogaa waa naga, laakiin hadda waxaan rajeynaynaa sida aan la socota waxay wadaan isbitaal weyn inay ka shaqeeyaan oo degmada u sameeyaan oo iyagu ay faasirti garayaan, khayr allaha siiyo. Waa sugaynaa degmada waxyaabaha ku ah caqabadaha waxaa ka mid ah caafimaadka. Isbitaal ma leh degmada shaqeeya. Dowladda ilaahay madaxweyne waa kala hadalay, insha allah waa sugaynaa. Laakiin qurba joogtu hadda waxay wadaan qorshe isku tashi ah inay isbitaal ku shaqo geliyaan oo isbitaal ay sameeyaan hadda alle. Waaye fariintaad u dambeysa oo aad u diraysid shacabka degmada dangorayo oo ku saabsan sidii looga shaqeyn lahaa horumarka degmada, nadaafadda, arrimaha la xiriira degmada, fariintaad u dambeysa maxay noqontaa? Shacabka horta wuu mahadcelinayaa. Shacabku waa shacab weelanayaal arrimaha horumarka degmada ah, boqolkiiba boqol wuu mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan shacabka aan u sheego inay ka shaqeeyaan horumarka degmada oo amnigu kow ka yahay. Meel amni leh baa horumar yimaadaa sidiisa. Waxaa ka mid a in bulshadu ay nagala shaqeyso, dadka guddiyada wada shaqooyinka horumarka sida isbitaalka oo kale ma garanaysaa, wadooyinka, ceelasha oo kale, haddeer meesha iyo baqba oo kale, shacabka isku tashaday. Degmadu waxay ka geysatay waxay ahaayeen waxaan shacabka lagu caawinay, laakiin boqolkiiba sagaashan shacabka deegaankaas baa kacay oo qabtay ceelkaas burburay oo baabaay. Ceel caana buu ahaa, ceelka baba, ceelkaa bulshada samaysay oo dhaqaalahooda gelisay. Marka waxaa dhahay shacabka hadday isku tashi sameeyaan wax walba waa qaban karaan, wax walba waa qaban karaan. Insha allahu intaas baan soo koobayn lahaa. Waa tahay daawadayaal, wareysigii koobnaa oo aanu la yeelanay galabta xafiiskiisa aan kula yeelanay xoghayaha dowladda hoose ee degmada dangorayo oo gobolka Nugaal, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Aad baan ugu mahadcelinayaa xoghayaha Cabdiqaadir Maxamuud Xasan dhaga yare oo xafiiskiisa nagu qaabilan wareysigan kooban aanu galabta halkan kula soo yeelanay. Anigoo Maxamed Cabdisaaq Cismaane Fantastic ayaa wareysiga qaadayay. Cabdicasiis Ibraahim, waxaan u mahadcelinayaa Cabdicasiis Hayle Ibraahim sheekeeye oo dhanka kaamirta iga saacday. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Ismaan dhaafna.